maanta oo ku beegan 22ka bisha 6aad 2020 waxay ahayd maalintii loo asteeyay inuu qabsoomo kalfadhigii koobaad ee golaha deegaanka cusub ee degmada Oodweyne kaas oo lagu waday in lagu doorto gudoomiyaha iyo ku xigeenka golaha deegaanka ayaan haba yaraatay qabsoomin kalfadhigaasi kadib markii ay aqlabiyada xildhibaanada isbahaysiga xisbiyada mucaaradka oo kaliya ay soo xadireen xarunta maamulka gobolka Daadmareed halka xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga kulmiye oo tiri ahaan gaaraya 4 xildhibaan iyo hal xildhibaan oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee wadani aanay gabi ahaanba soo xadirin xarunta maamulka gobolka Daadmareed dadweynaha aad u tiro badan oo sugay natiijada ka soo baxda doorashada maayarka iyo sidoo kale maayar ku xigeenka ayaa buuq iyo sawaxan ka sameeyay xafiiska barasaabka kadib markii ay maqleen in aanu wali qabsoomin kalfadhigii golaha deegaanka oo maanta loo balansanaa isla markaasina dib loo dhigay waxaana dadweynaha oo warfidiyanka la hadlay hadalladoodii ka mid ahaa waye ila saaka ila todobadii waxaan u fadhina in la qabto kalfadhigii golaha deegaanka wax weeye daad mareed ma wax laga xukuma koonfurta suudaan wax weeye xaq waxaan u leenahay degmooyinkii kale iyo goboladii kale maayiradoodii waa lagu kala baxay sababtan ku jirta daad mareed in dib loo dhigo saacadan u fadhino ma aanan fahmin mudane madax weyne allah waa ku hambalyeynayna oo doorasho xor iyo xalaal aad qabatay oo doorasho aan laba qof isku dhicin aad qabatay oo doorasho caalamkoodna inagu hambalyeeya aad qabatay maanta yay dabada ka xumaalin oo wasiiro xilkooda ku waayey oo xisbiga kulmiye guuliga soo hooyi waayey gobolladii somalilan yay sharaftaada yay ku dilin daad mareed markii horena waxaa la qabtay sharcigu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qabatay 17kii bisha oo khamiistii ahayd si sharci darro ah baa ilaa isniinta loo gaarsiiyay maantana haddana dib baa loo dhigayaa xataa laakiin waa taaganahay haddaanu dadweynanahay xildhibaanadii aan doorannayna gudaha inoogu jiraan una dibaddaanu taaganahay ilaa lixdi maqrinimo hadday tahay halkaasaanu taaganahay bara saabkii daad mareed iyo wasiirkiisii 5 saacadood baanu kala hadalaanaynaa macquul maaha waa bareed loo soo bareeray meeshana wasiirka arrimaha gudaha xukuma wasiirro kale oo reer oodina baa xukuma kalfadhigii waa dib baa loo dhigayaa kalfadhigana in dib loo dhigo ma ogolin shicibkii doortay baa nacad ceedan xilliga u taaganay nimankii dee xisbigana way maqan yihiin xataa alaan waxa loo dib loo dhameeyaa anagu kuwaygu way joogaan in loo doocodeeyo ama loo galaba aan doonaynaa muddadii wasiiradda arrimaha gudaha ay noo qabatay waxay ahayd 17kii waxaanu 22kii ku gaadhnay sharci darro warqad sharci oo nalama tusin oo muddadana lagu kordhiyey alaanada tii baanu lagu sii wadaa waxaan leenahay oodweyne anaku waxa galay ma garanayno hal naloo qabto kalafadhigii aqlabiyadii way fadhidaa la xildhibaan baa fadhiya shanta nin ee maqan ee soo fadhiisan kari waayey markay ogaadeen in laga badiyey ee aan shax laga badin waxaan leenahay u xidhnaan mayno waxaan nimnaan mayno suuqay joogaan waayey ogtay dowladda halkay joogaan hadday gaadhayso berito iyo saa dambe halkaasaan taagnaana kama dhaqaaqayna ilaa lagu dhawaaqo kalafadhigii oo maayarkii maayar ku-xigeenka la doorto maalin doona sharci darro dib loogu dhigay imanka haddaan nahay dadweynaha dadka soo doortay xildhibaanadan mala ka tagayno mala waxaan kuka dararayno mala aqbali doono yaa waayo bara saabka waxaan kuga xaabu yihi saxaafadda baabu imanka tagay la soo xixino wax kaleba iskadaa shicibku iskadaayo waa inaa i fadhidaan baabu sidoo asagu meesha samaystay annagu maanta waxaan u nimi in dee la doorto maayirkii oo lagu dhawaaqo in maxay ahayday doorashadii oo aanu ka midaysnayn dee rabshadna uma baahnin gobolkan daadmadhe rabshadna uma baahna dhibna uma baahna waxaanu doonaynay ciddii dee aqlabiyadeela in la siiyo in loogu dhawaaqo tan iyo saaka bacadkaanu taagnayn iyaguna waxa la yidhi magaalada ay joogaan waxaasuna waa ceeb ha la ilaaliyo mamarada iyo wixii dhiba iyo wixii ceeba ha la ilaaliyo hana looguna dhawaaqo mana yeelayno mana yeelayno kamaal xaaji cabdiraxmaan wararka telefishinka caalamiga ee sahan magaalada oodweyne xarunta gobolka daadmareed